السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. ولا ليال كسو دواد إن شاء الله سيري عصب إن شاء الله كسو دواد حلقة دي سعنا أفراد إن شاء الله. ما أنت وحان وجود بينا دوفتانكي رسولك عليه الصلاة والسلام نبي محمد عليه الصلاة والسلام أو adeerkii raacaya oo arda shaam tegaya insha allah. su-aasha u horeysa wax weeyaan, saafara rasuul sala allahu calayhi wasalam maca camihi ilaa shaam wa cumruhu 12 sana famaadaa ra'aa fi hadi rixla. su-aasha u horeysa waxa weeyaan oy jawaabteedu tahay insha allah, waxaa baxay amba safar u baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii ayaa israacay. waxay ugu baxeen arda shaam sida Syria oo kale ayay ugu baxeen, isaga oo ah 12 jir ayuu ahaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. famaadaa ra'aa fi hadi rixla, dhoofkan maxay la kulmeen mise maxay arkeen nabi maxamed iyo adeerkii? ra'aa raahiban yusama buxayra, waxay arkeen raahibkii amba ninkii faalisala ahaa ee wax walba xidigaha wax walba ka sheegi jiray ayay ku dhex arkeen intay kusii socdeen safarkii ay Syria u socdeen, arda shaam ay u socdeen ayay arkeen buxayra. markay arkeen waa kii ka yidhi dib u celi inankan yar, waa inankii yuhuudi raadinayeen oo waxa weeyaan markuu dhaqaaqaba tii ay harku hoos joogsanayay dushiisa istaagayay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaasuuna ku gartay. su-aasheena labaad, maadaa camila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii saqarihi, muxuu qaban jiray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam mise muxuu qaban jiray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii? wuxuu ka shaqayn jiray ambuu qaban jiray xoolaha ayuu ilaalin jiray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. man awalu imra'atu tasawajaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa ayo gabadhii u horeysay uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam? waxay ahayd jawaabtu khadiija bintu khuwayla. khadiija bintu khuwayla ayay ahayd amba khadiijatu. marka kam kaana cumru nabiyu sala allahu calayhi wasalam xiina tasawajaha, meeqa amba imisuu jiray daadiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursanayay khadiija? kaana cumruhu 25 sana, wuxuu ahaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam 25 jir. كم كان عمر خديجة حين تزوجها رسول صلى الله عليه وسلم؟ ما يقام إمسا أي جرتي خديجة مركا أي نبي محمد عليه الصلاة والسلام أي قرسنسي وحيها يهيد يدنا كان عمرها 40 سنة. 4 جر أي يهيد نبي محمد الكوكاها شنية 4 جر يدو وحي يهيد 4 جر أي يهيد ما شاء الله. مركا إن عمرك انت عليك بقول حي ما شاء الله. isaga ayaana u shaqayn jiray khadiija oo xoolaha ayuu ilaalin jiray. mashaayir karta adkur bacda fadaa'il khadiija radia allahu canha, fadaa'isha ay lahayd min fadaa'ilihaa. ii sheegi kartaa amba wax ka sheeg fadaa'isha ay lahayd iyo wanaaga ay lahayd khadiija. khadiija waxay ahayd qoomkeyga dhexdiisa inba ehelkeyga dhexdiisa amba magaalada dhexdeeda waxay ahayd gabadh wanaagsan oo cafiifada oo daahirada oo nadiifa ayay ahayd oo wanaagsan oo lacag leh ayay qoomkooga dhexdiisa ku ahayd amba waqtigii dadkii joogay waxaa lagu yaqaanay gabadh xoolo badan haysata oo waxa weeyaan nadiifa oo wanaagsan ayaa lagu yaqaanay khadiija. lam yankax zawjatu khayraha xataa maatat, waxa weeyaan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadh kale ma guursan ilaa markay dhimatay moojaane intuu qabay khadiija. waxa weeyaan gabadhii u horeysay ee nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam aaminta ee waxa weeyaan rumaysa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. wuxuu amray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka gaarsiiso ilaahay subxaanahu watacaala salaan ka gaarsiiso ay salaanto igu salaan buu yidhi nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay. marka insha allah
imisay ahayd awlaadeedu maa cadaa ibraahim jamiicu awlaadihi minhaa maa cadaa ibraahim fa inahu min maariya qibdiya waxay ahaayeen dhammaan ciyaalka iyada ayaa dhashay ilaa ibraahim moojaane ibraahimna waxaa dhashay maariya qibdiya gabadhii masaarida u dhalatay oo maxaa la dhahdaa reer masar ahayd ayaa dhashay ibraahim. man awlaadu nabiy sala allahu calayhi wasalam awlaada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ahaayeen amba magacdoodu ayay ahaayeen. waxay ahaayeen inamadu qaasim oo cabdulaahi wa ibraahim saddexdaa inamood ayay ahaayeen. gabdhuhuna waxay ahaayeen zaynab, ruqiya, umu kalsuum wa faatuma. habluhuna waxay ahaayeen 4 hablood iyo 3 inamood ayuu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. ayu yoom nazala alwaxyu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam maalintii bay ahayd maalintii uu waxyigu kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin isniina ayay ahayd. maa awala maa unzila min alqur'aan suuraddii u horeysay amba qur-aanka suuraddii u horeysay oo kusoo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam suuradday ahayd waxay ahayd awala maa anzala min alqur'aan qowluhu tacaala iqra bismi rabbika aladii khalaqa alinsaana min calaq suurat alcalaq ayay ahayd. waxa weeyaan markii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jibriil u yimiday oo waxa weeyaan laabta ka taabanaya uu leeyahay akhri waad akhriyi kartaa iqra bismi rabbika aladii magaca ilaahay sheeg uu ka leeyahay weeyaan. marka insha allah waxa weeyaan intaas ayay noogu joogaysaa insha allah xalqadeeni halkaasay maanta inoogu joogtaa. insha allah xalqada labaad ayaan isugu iman doonaa. aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waa silsilad weeyaan